sharaftiina ma ahan wax u qalma midaan gabdho. Teeda kale dagaal noocaan oo kale ah mar dhow ayuu wiilasha dhex maray, annagana waa idin kaga digay. Waad xasuusteen, aniga waxaa idin dhahay waxaan oo kale ha samaynayna sababtoo wax fiican maaha. Macalin, ayaga ayaa bilaabeen eebbikii aniga ayay igu soo booday, gacantana way iga qaniintay. Fiiri, ayadoo og mambaase dhulka inay fadhiiso ayaa macalintay qabatay banooniga madaxa uga tuurtay ka waran. Iga raali naqo, taasi ma waxay kugu kalifi kartaa oo si gacantadeena qaniinto? Kaala adiga ma waalan tahayne? Maxaa kaa qaldan ii sheeg. Dadkan dhibaatada ayaga ku horeeyay. Aabbikay waxay dhahday ciyaarta markay bilaabatay idinka dhibaato ayaa idiin bilaabanaysa. Maxay ciyaarta markuu ugu horeysa inaan dheeleyn camal ayaa noo bahdisheenno? Gabdho ayaa tiin, gabdhaha markay meel isugu imaadaanna way isdagaalaan, micnaha way isharuufaan. Taas dhibaato ma laha, laakiin waxaa fiican qof walba meesha hadafku u imaaday inuu gaaro oo keliya, maaha meesha inay isku dagaashaan. Macalin, raaligelin haddii aa bixinisoo ma fiicno mar kale dagaalkan oo kale uma laabanayno. Harika, waxaa loo baahan yahay hadalkiina fast inaad idinka aamintiin. Waan aaminsanahay. Oo aaminsanahay, maxaa ka wadeen? Ahaa, annagana waa aaminsanahay macalin. Waayahay, waan is raaligelinaynaa marka. Ahaa, annagana saa'ida idin raaligelinaynaa idinka. Haa macalin, mar kale ma dhaceyso? Ahaa, ma dhaceyso mar kale. Ayla, gabdhaha maadaama ay iscafiyeen adiga say u aragtaa, ii sheeg bal. Waayahay, markaa raaligelintooda waan qaadanay, laakiin qaladan boo soo laabta raaligelin ma jiro. Maya maya, waxbaha ka cabsanina. Ugu dambeyn gabdho, waad bixi kartiin, xitaa anigaa idin raacayo si macalinkiin raaligelintiina aa usoo maqashiyo. Okay, nakeena. Aabbikay adiga joog. Aniga hadalka ma kuu laalaabaayo. Wiilkayga adiga xiriirkaal dhexe dhibaato ayaan u arkaa, mar walbana iga soo horbaxdana aniga diyaar umihi. Macnaha? Micnahayga markan haddaysan dhicin, marka labaad waxaan kugu qabtaa haddaan helo aniga. Hore ayaan kaaga dirayaa meesha akhlaaqda lagu saxo, minxadada meesha ayay ku kasalmaysaa. Haddaba adeeg ku taala caafimaadkaagoogu mi fahantay? Mar walba aniga waxaan cayaaraa anigoo kaararkayga furan yihiin. Haddii aa ku madax adeegta baarkii xiriirkiisa, dhibaato ma lahan. Qofka ugu horeeya kaa soo horbaxaya waa aniga. Dooqana adigaa iska leh, hay waa bixi kartaa yarta. Haloo, macaanteeda sidee tahayne? Kaliqi, intii mo maxaa kugu dhacay? Maxaa soo dahday? Hooyada ayaa rabta aniga inay la hadasho. Maxay kala hadlaysaa? Maxay ugu dhahday mar dambe qalad kale haddaan kugu qabto? Waxaad ogaatay iskuulka inaan kaa burinaayo. Sidee laakiin? Maxaana sababay? Maxaa yeel, weli xiriirkeenna wuu socdaa, taas ayayna ka xun tahay. Si cad ayayna iigu sheegtay ida. Waan aamini lahay hooyadii waxyaabahan inay ku mashquulaysa aniga. Waan aamini lahay, maskaxdeeda way galaa anigaba sidoo kale. Haye, adiga maxaa dhahday marka? Waxaumaba dhihin ba aniga, afkiyaaba juuqda iga, waxaan sheega waan waayay ka waran. Wax fiicanaa samaysay. Adiga murugta iska dhaaf, tan waa ku gudbaynaa, wax walbana waan xalinaynaa. Waan rajaynaa inaan xalino oo saadhahaysa ay noqoto. Niyadda leh qeyr u sheeg maxaanay. Ayay hooyaa soo socoto. Sidee tahayna? Saa maqasho waaye runtii. Haha, beelo waaye. Haha, beelo waaye. Haye, adiga maxaa haysaana? Warbixin isiibo. Inaan caadi ahay leh, adiga warbixin isii. Waa mahadsan tahay, waa ibadbaadisay. Aabbahay ayaan ka baxsan jirna, haddana tanaa noogu soo darsoonta. Jacayl xaasidku wuu badan yahay walaal. Waya, gurigan ku kulmeen ha walwalin. Niyada khayr sheeg. Daruug, aniga waxaa ku weydiin rabay xisaabta, adiga ma fahantana? Aniga waa fahmi waayey. Ha, xoogaa yar. Qaybtee fahantana, qaybteena fahmina. Aniga waa ku wareere. Caawa, haddaa isla fiirina ka waran. Inta awood aniga waan kuu sharxayaa, haddii midaas adiga ay wax kugu anfacayso waan kuu samayaa. Ahay, waayahay, caawa ayaa isoo waceena. Haywe, waayahay. Okay. Bye. Qoftaan, shimbirtan xun oo madow, maasha allah, ayadana agaarahaaga ma uu ka fogaanoo see daruug? Adii, miyaaba gabadhan caynaayaan sida wax u jiraan? Haa, maxaa u cayn waaye?
maantana adiga ay ka dawreeganaysay aniga cashrada isboortiga iyo aqoonsata ka waran wax fiican ma sameeyay taas aan ka hadlaynaa adiga aniga waxaan isdhahay adiga kuma seertay saas ay la noqotay maxaa kuugu maseera oo gowdan noogu maseera waa ka xanaaq laakiin ma jecelino waa fahmi aniga imaam maseeroosid waa hubta soo maha asimidaas ma kuu maseero ee durug dabcan haywaya haywaya afkiga xataa mideeda kale qof hadduu maseeraay ayada inay aniga iga maseerto waa aniga ma ahayn ka maseero arka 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 he kalsoonida aad sii ku jirta ka waramaya fiiriya ila maqla been miya maya been maahan mama noqon karto hubaal been mama noqon kartaas waayaha durug haddaba hadalkayga uu cad yahay gabadhaan weji dambaha siinin waayahe ma siinaayo mideeda kale waxaan ku hayaa akhbaar aad iyo aad u xun meel kalena maaha waa hooyo xaggeeda anigu waxaan rabay casharada markaan dhammaysana ani adi xoogaa inaan wada baashaalno laakiinse hooyaa taleefon xaggeeda iga yimid codkeeda uu sii xumaaday sa darteed aabiya ayadoo isfurraba maxkamaddii waxaas noo jiraan marka haddii macquul tahay ayada ayaan la joogaa mana iga xumaanayso maaha maya maya dhibkaa ku qabaya maxaa waaye hooyada garabkeeda ahaa waa wareega calsideeda fahanka badneede aadi aada ii fahmay aakhe laakiin adi wili xiriir naga ma dhexayso maaha inta xitaa ku qanacsanahay wax dhibaataa ma laha waaye waa kulmeenaa ahay waaye mac salaama maxaa u soo daahdeenne mudan awlajaan makdamada inuu ka soo baxay aan sugayne ma luntayn ina adeer beelatiin anigaad igu kajimaysin maa idinka ya dabcan maskiinkan qalbigiisa wax ku jir cid taqaana ma lahan base jecelu yaaqa marka adiga romantic caadiya noqotabe base tartiib jooji asiga kale degidegid romantic ayuu iska dhigooyaa guriga xatee waxyaaba ayuu ku qorqora aniga waan arkay ka warane ya geeraara qoraale ahay dhihin waa ku baryaa wallaahi amin amaha aminin aasiye laakiin mar dhow waxaan ku tusinayaa waxaa aniga soo saar inaad akhrisaan bay yaaqi waxyaabaad doocaasoo kale anagina akhrin diyaar muunin mab rabnab si fiican igu kajim si fiican igu kajim laakiin adiga ha ka ceshoonin ma inaad akhrisaya ha ceshoonin dabcan aasii darteed ayaan cashiradeed hoos xitaa ugu dhacay aniga buwaagta hadda geeraarada maa ka xiisaysaane isdeji isdeji oljan arrintan bukaan kale ayaan u xalinayaa ya dhakhtarka jecelka ayaan isku bedelay bukaan ayaan xal u raadinayaa mar dhan waad arki doontaan bukaankaasiitu doctor af soomaali fasiix mu ku hadli kartaa xoogaa muku fahmay adigu waa dhib badan tahay teeda kale ani hooyaday aabbay maaragtu isdegaalsiyiin waxaan rabaa xal inaan u keeno hooyadeen xal ayay iga sugaysaa marka buugaag badan waan waayay youtube-ka waan galay wax walbaan sameeyey marka anaa dadaalaya hooyo waanadaada hadday qaadato wallaahi hubaal waayaan ku dhaha 24 saac gudahooda arrintan way ku soo afjarmaysaa kadib maxkamaday tagaan wayna kala tagayaan waad igu kajimaysaa meel maya doctor wadnawadnawadna keen uuf orhaano uuf baleeg intaynu isla fadhiisano xitaa qaxwo weyn wada cabi la'aanahay hooyaa la hadlo saana yaan la hadli lahaana keligii bay isla sheekaysanay inantaydii waaban waalan rabaa mar dhow macid kaloo nusadayda ahayna waan la sheekaystaan haystaa fiiri fiiri haddaanma kuu sheegino bukaankayga ayaa isugayaan ku dheh xanuunka jeceylka ayaa ahaa in laga daaweeyo ayay rabtaa ayada ma xanuunsano ee dhibaatada waxaa waaye ma taqaanaa haddee xanuunsantaa adiga xatee dhakhtar ma noqon kartaa ii sheeg haa wadaad aabbahaa nagu heshiisiso ma hesha inay ii sheeg wal adiga waa huwaan laakiin wax oo boqolkii boqol ee maa laakiin qaab ayaan isku dayaynaa qaab maxaya bal waaye muxuu yahay ii sheeg bal okay isu cunugan dabaalka ila dhashay caawinaad weydiisana hooyaday siday ahaataba qorshihiina jeceylkaa niiga tegaa sidaa idinka ugu shaqaysataaya mac salaam markay ah qaradaada iska bax iga daa warkeedo iyo wad sheekada inankayga dhaqso baska markaan ku soo socdo internetka ayaan baaritaan ku sameeyey aniga waa fahantay wax fiican baad samaysay wada idhegeysa marka meelo badan ayaan wax ka soo qaad qaatay marka waan isku keekeeni midda koowaad iga dhegayso ninka raggaa markuu kaa xanaaqo waxaad dhahaysaa boqor ayaa tahay suldaankeyga ayaa tahay waan ku jecelahay anigaa mar walba ku jecel macnaantaad iga fogaanaysaa taas waan garanayahay iwadwal maxaa oo waafa taqaanaa miyaa jeebkay kuugu jirtaa okay tan labaad dhegayso